xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Ingiriiska ee loo yaqaan House of Commons maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta booqday xarunta aqalada baarlamaanka Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada waxaana xildhibaan Gavin Williamson oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo saraakiil kale oo ka tirsan aqalka baarlamaanka halkaas ku soo dhaweeyay xubnaha shir gudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon waxana uu kulanka shir gudoonka ka dib xildhibaan Gavin Williamson la hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida oo madasha ku sugnaa xildhibaan Gavin Williamson ayaa baarlamaanka Soomaaliland uga warramay dadaalka dheeraadka ah ee uu geliyay muddooyinkii u dambeeyay ictiraaf raadinta Soomaaliland iyo in Soomaaliland qadiyadeeda dunida laga dhageysto It is an honor and a privilege to be here as someone who has been a passionate advocate of Somalia. Waa sharaf ii ah inaan maanta halkan idinla joogo aniga oo ah nin had iyo goor u dhaqdhaqaaqa arrimaha ictiraaf raadinta Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay in ay tahay xilligii Soomaaliland la aqoonsan lahaa waa waxay xaq u leedahay. Mareykanka iyo Ingiriiska uu ma aha ee waa in China, dhammaan dalalka kale ee dunida, wadamada jaarka ah iyo dalalka kale ee Afrikaba ay aqoonsadaan Soomaaliland. Britain owes a debt to Somaliland. Si gaar ah Ingiriiska Soomaaliland waxa ay ku leedahay dayn dagaalkii labaad ee adduunka dadka reer Soomaaliland way na garab istaageen marka waa in aanu daynta gudno oo aanu dadka reer Soomaaliland u celinno dayntaasi Soomaaliland haddii la aqoonsadana waxa uu wax ka tari doonaa aqoonsigaasi horumarka amniga gudaha ee reer Soomaaliland iyo dabcan sidoo kale amniga dunida kaleba waxaa laga yaabaa in dadka qaar sidaahdaan ninkani halkan uma uu dhalan ee maxaa ka galay laakiin waxaa aragin sheegayaa in qalbigayga aad ugu weyn tihiin oo qalbigayga iyo niyadeydaba ay ku weyihiin dadka reer Soomaaliland iyo in aad heshaan aqoonsi caalami ah oo aad xaq u leedihiin xildhibaan Gavin Williamson oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah mudanayaashii golaha ku sugnaa ayaa sheegay in dawladda Ingiriiska ay waajib ku tahay in ay hadda aqoonsato Soomaaliland waxaana uu ballan qaaday in uu u dagaalamayo kana shaqeynayo raadinta aqoonsiga ay Soomaaliland xaq u leedahay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo ku hadlayay afka mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee ka soo qayb galay madasha iyo xubnaha shir gudoonada golayaasha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida ayaa halkaasii hadal kooban ka jeediyay waxaana uu xildhibaan Gavin Williamson uga mahadnaqay dadaalka uu geliyay in Soomaaliland doodeeda uu gaarsiiyo meel dheer isla markaasna uu aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska xasuusiyo xaqa ay Soomaaliland u leedahay in la ictiraafo wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa dood ka furo doodiin ictiraaf haddii taa lagu guuleysto waa wax weyn weeye dowladda Ingiriiska bay khasab ku noqonaysaa inay inala doonaan ictiraafkii marka waa arrin weyn wixii gacanaynu ku kordhin karana waynu ku kordhin inta taagteenna laakiin hadda saak waxaan idinku keennay uun inaa aragtaano adduunkan in cido uun wax nala wado waanu u mahadnaqaynaa magaciina magaciinaan ugu mahadnaqaynaa anaa taaka kaalado anigu afkiigii ku hadlayaa waxaan u mahadnaqayaa Gavin Williamson ugu dambeyna xildhibaan Gavin Williamson waxa uu aqalka baarlamaanka Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada ka gudoomay hadiyado ay ugu talagaleen oo ka turjumaya astaamaha Soomaaliland waxyaabaha uu qaranka Soomaaliland caanka ku yahay iyo taariikhda dalka